madaxweynaha Puntland Barbeyse Cabdiwali Maxamed Cali Gaas ayaa maanta u dhoofay wadanka isutaga Imaaraadka Carabta halkaas oo uga qayb gali doona madaxweyne Cabdiwali Maxamed Cali Gaas shir caalami oo lagu qaban doono halkaas wariyaha Cabdullaah Yar ayaa warkaas magaalada Gaalkac iyo xarunta gobolka Mudug nooga soo diray madaxweynaha dawladda Puntland Dubay wuxuu kula kulmi doonaa masuuliyiinta dalkaasi muddo 3 isha iyo halkaas uga qayb galaya shir la xiriira arrimaha horumarinta isutaga Imaaraadka Carabta ay ka wadan gudaha Puntland hadalkaas ayuu ka sheegay maanta markuu ka dhoofay garoonka diyaaradaha Cabdullaah Yuusuf ee magaalada Galkacyo waxaan maanta aadayaa magaalada Abu Dhabi yaani isutaga Imaaraadka Carabta oo aan ku tagi doono boqosho kooban oo 3 bari meelahaas kala soo hadli doono hawlaha horumarineed dowladda Imaaraadku ay ka wado Soomaaliya iyo Puntland gaar ahaan inaan ka soo wada hadalno safar yar oo shaqo oo kooban weeye insha Allahu waxaan rajaynayaa inuu guul nagu soo dhamaado horumarka Puntland iyo wanaagsan wax badan ay boqoshaas ka bedesho ayaan rajaynayaa dhinaca kale madaxweynaha dawladda Puntland Cabdiwali Maxamed Cali Gaas ayaa tacsi u diray dadkii ay wax ka soo gaareen ee kuwa ku dhintay qarxii hotelka saxaafi ee magaalada Muqdisho waxaan anoo fursadan ka faa'iideystay sidoo kale rabaa inaan tacsi u diro dadkii maanta ku dhintay hotel saxaafi oo nimankaas shirwadayaasha ay ku laayeen Allah naxariisto dhamaantood inta dhaawacan waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu u siiyo caafimaad degdeg ah inay ka bogsoodaan dhibta gaartay ayaan rajaynayaa marka waan madaxweynaha dawladda Puntland Cabdiwali Maxamed Cali Gaas muddo ku sugan yahay Dubai waxa uu ka qayb gali doonaa kulamo caalami ah kuwaas oo la xiriira mashruucyada horumarineed ee isutaga Imaaraadka Carabta uu ka fulinayo gudaha Puntland Cabdullaahi Yare TV-ga iyo idaacadda SBC magaalada Galkacyo